waan ku faraxnaa warbaahintu markii noo timaado oo halka kulli dana ganacsina way noogu jiraan warbaahintaydiina way fiican tahay inaad ummadii u gudbisaan aan suuqii weynaa ee waheen intii uu gubtay aan runtii suuqani waa suuqa koowaad ee yagleeshiisu ay ka faysay ummad ilaa 500 oo meheradood ah oo ku ganacsan jiray suuq weynihii waheen suuqaasi runtii waa suuqa tiyaatarka marka waxaan marka hore halkan aan aad uga mahadnaqaynaa ganacsadaha weyn ee Cumar Caydiid oo runtii si kal iyo laab iyo gacmo furan iyo calool fayoobaan aan noogu soo dhaweeyay suuqanana dejiyey barxadihii ka banaanaa iyo meheradihii magaranaysaayeen suuqu uu u baahnaaba runtii aanu ka helay marka waxa weeyaan suuqan ilaa 500 oo meheradood iyo weliba inay dheeraad yihiin baan filayaa wax dheer yihiin ayaa halkan aanu ku degannahay waxaanan rajaynaynaa insha allah in uu yani suuqani uu noqon doono suuq la dareemi doono inuu kasoo ummadda ay kaga soo kabatay masiibadii ka dhacday suuqii waaheen adeeg kasta oo suuqii waaheen laga heli jiray ama goobtan uu yaalaa tiyaatarka ama goobaan ka fogeyn baa laga helayaa adeegoo dhan waan ku dadaalay meherad nooc kasta oo ay meheradi leedahay iyo ganacsigii yani qaybtiisii koowaad ee suuqii waaheen in halkan adeegoo dhan laga helo aad iyo aad baan ugu dadaalnay runtiina adeegoo dhammi wuu yaalaa dadkana waxaanu leenahay runtii waad ka helaysaan adeeg kasta oo suuqii waaheen uu idiin qaban jiray suuqan oo aanu u bixinay waaheen laba suuqan tiyaatarka marka wuu jiraa adeegoo dhan waanu haynahaa imaga waxaanu dhigeeray muddo 10 bilood tiyaatarka maasha allah waan fiicannahay adeegii oo dhanna waana laga helayaa halkaasaan ku sugannahay oo suuq ballaaran oo wax kasta oo loo baahda laga helayo dadka waan soo dhaweynaa wixii shacaba magaalada iyo wadankaba imaka laakiin oo daweelkii oo dhammaystiran awel boon iibin jirnay meerada ugu badan laga helaa lahayn imar kale waa laga helayaa meeradii ugu caansanaa suuqa waa ahayn baan lahayn imaka halkan laba baraajo kala duwan baa ah mido waa kamina uu kasii jeedaa insha allah hawsha saasay ku dhammaystiran tahay dadka waan soo dhaweynaa suuqa ugu dadka waan baranaa noo suurageliyay in aanu ku guuleysano inaanu samayno wadooyinkan alxamdulilah marka ugu horeysay ilaahay baa mahad leh kadibna waxaan u mahadnaqayaa maayarka maayar mooge oo si fiican runtii nagala qayb qaatay meesha iyo ninka la yidhaahdo gudoomiyaha 26 cumar alxamdulilah.